gudoomiye waxa hore ee wadani iyo gudoomiye cid oo wadani maal jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo mudaharaad wax kudoonaan 6 bilood u qaylinaya 3 qodob ayaa arrintaa keenay. Mid waa talada gudoomiye hore oo aanka u gaaday muddo sanad ku dhow horteed talada u gaaday. Midna waa tacabkii gudoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa caradii taageerayaashii xisbiga wadani. Maxaa dhacay? Gudoomiye hore ee xisbiga wadani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaarayo inuu xisbiga wadani ku wareejiyo inaan xisbiga wadani waxa ka dhisin tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga wadani aan maalin qura waxba ku tarin. Gudoomiyaha hadda jooga maxaa ka difaaya inuu saa yeero? Gudoomiyaha hadda jooga waxa uu helay xisbi aanu ku tabcin oo hergaamo mooye aanu maalinna wax xiiro siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbiga u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo gudoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey gudoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labadaa qodob waxa ka dhashay caradii taageerayaashii xisbigii wadani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geleen ku dhabar jabeen cod iyo xoolaba saa geliyeen iyo caqliba in had cad ay faran maran kasoo joogsadaan. Taasina waxay keentay inay caradii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo ay ka tashanayaan. Saddexdaa qodob waxaa ciro loo sawiray oo uu hurmooday haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha iminka waa laga yaacaa siriraan ku filu ka daawaday. Waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madaxda ku gaarayo cabdo khalad fi lxisaab Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolkooro waa nabad iyo doorasho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga.